Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan dirada ku saari doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa kooxda kubada cagta ee Real Madrid weerarkeeda ninka caanka ah Karim Benzema isla markaana ciwaanka waxa uu yahay Real Benzema uu u qaadi kara Champions League laakiin horyaal uma qaadi karayo macnaha sababta iyo waliba mushkiladda xidigan ayaanu eegi doonaa hadii aad channelka ku cusub tahay subscribe hadii hore aad ugu xidhnayna waxaan ka codsanaynaa inaad si share gareysato saaxiibadina la wadaagtaan miimeyno yaa daawada lagdan ugu dhiirigelisana maxay yelee like to muhiim ayaynu tahay waayo dhiirigelintaadu aad bay muhiim noogu tahay inaad si share gareysidna waan ka codsanaynaa abdulmaasantiin Real Madrid todobaadkan dabcan cidna maysan filaynin ma aragtay laba dhibcood dabcan marka laga hadlayo laba dhibcood farqiga laba dhibcood in saameyn weyn ma laha marka laga hadlayo laba dhibcood laakiin midda saameynta u yeeshay dadku idil inay hadal hayaan dadku inay fahmaan ayaa la rabaa sababtu waxay tahay marka ugu horeysa laba dhibcood barshana waa laga sareeyay in maxay mushkilad ku jabnayd laba dhibcood ilaa saddex dhibcood farqiga wali horyaalka ma dhawaa macnaha kooxda Barcelona qaadaysa ama Real Madrid qaadaysa kama dhigna farqiga laakiin midda laga hadlayo waxay tahay sanadihii ugu dambeeyay classico waxay iman jirtay waxa dadka oo idil ay u hadalayaan ama weynaysay sheekada ama saameynta u yeeshay waxay tahay mar waliba waxay iman jirtay classico ama inta badan 90% classico waxay iman jirtay Real Madrid oo hoggaanka laga hayo isla markaana mar waliba iyadu ay tahay iyadoo raadinaysa een sidii dhibcaha ay u soo yareen lahayd horta taa dadku waa inay ogaadaan mushkiladu inaysan ahayn laba dhibcood laga sareeyay maxay ila laba dhibcood hal kulan oo Barcelona ay ku fartay Real Madrid ay badiso een ayay sheekada ku dhantahay laakiin dadka hadalkooda iyo weyneynta iyo arintan waxay keentay marka Real Madrid kulanka soo aadan classic inay soo gasho Bernabeu ay tahay garoonkeeda ay tahay in markaasi iyadu oo raadinaysa in marka een farqiga dhibcaha ay soo yareeyso kulankaas marka Real Madrid iyo Barcelona barbar hadii uu ku dhamaado yaa maslaxad qaba Barcelona sababtoo ah een laba dhibcood bay ay hoggaanka ku haysa ama dhibcaha ay hoggaanka ku haysa laba dhibcood maadaama dhibcaha ay hoggaanka ay ku hayso waxa ugu muhiimsan waxa tahay Real Madrid waxa laga doonayaa marka in ay soo barbarreeyso xitaa Barcelona hadii difaac gasho inay weerarto in iyadu cadaadis ay saarto farqiga ujeedka horta laga leeyahay taana waa kaliya inaan maaragtay daftiinin unbay iga ahayd marka laga hadlayo naadiga kubada cagta ee Real Madrid laba dhibcahaasi ay lumisay kulanka todobaadka la garaacay mushkiladeedu ma aha qadka difaaca dabcan qad difaac waa ka jiray mushkilada sax laakiin ma aha difaac waali ah oo aad u liitan waayo difaacyada ugu fiican ay ugu roon ay ka mid tahay Euro dhamarka la fiiriyo go'farqiga goolasha aad bay u yarihiin inkastoo qaladaad ay jiraan laakiin haddana difaacyada macquulka yani difaac Liverpool oo kala deeyay maaragtay ama ka gool yarihiin ama isku gool laga dhalin yani waa shayaal maaragtay fiican oo iyadu horyaal iska daay Champions League ay ku qaadi karto taa horto dood kama taagna sidoo kale qadkeeda dhahay macnaa xidigo fiican ayay heystaa marka laga hadlayo dood kama taagna mushkiladeedu waxay ahayd weerarka waayo kulankan fursado badan way abuureen ilaa iyo 12 shuud qof shuuday macnaha waxay gudsanaysaa inuu dadaalay ee shaqo inuu qabtay macnaha hadii aan la dhihi lahayn xal kubad abuuris ayuu waayay hadii ay sheekada ahaan lahayd waa wax kale laakiin mushkiladu waxay ahayd xidiga lagu magacaabo Karim Benzema Hazard iyo Vinicius Junior hore ayaan u sharaxnay Karim Benzema iyo waliba طبعا حدق فينيسيوس جونيور waxaan niri Karim Benzema ma aha xidig joogto kugu dhalin karay waxa laga yaaba toddoba kulan in isagu kulan kasta hat-trick laba laba saddex hal wuxuu ku heli karo ku dhaliyo laakiin adweysid lix kulan oo kale ama sideed kulan oo kale ku xiga saasa daradeed waa farqiga u dhaxeeya isaga iyo Ronaldo isaga iyo Messi sawta marka la leeyahay Barcelona si kasta ay xilareedkan u xuntahay ama u liidato macnaha ee mustawaa xilareedadii hore Barcelona sanadihii la soo dhaafay 2010kii weerarka Barcelona iyo weerarka Real Madrid weerarka Barcelona fiican sababta loo leeyahay waxay tahay Messi marka aad ay sidid weerarka Ronaldo kala hadduu ku jeego ha markuu Messi saddex dhaliyo Ronaldo saddex u dhalinaya yani waa maaragtay waa iska riixi karta laakiin Karim Benzema marka uu bilaabanayo xilareedka Karim Benzema imisa gool buu lahaa Messi hadda imisuu leeyahay Karim imisuu leeyahay yani sideed iyo toban si marayo Messi farqiga de Karimna waa soo ujeeda waad garan kareysaan inkaba gool farabadan baa laga sareeyaa marka
مشكلات دمرك وحكو تسينيسا إنو سان لهين كريم جوكتو سانده إلا صودافي تان إيا لباكوني ساقال كينا وحي أهايد إيادو مركاسي ميد كمو قطي مشكلات دا كوعدو كوبا داعكت مدريد غارهان حدي قلقو مقعابو كريم بنزيما أما أبو إبراهيم صوبتو أمر وليبو حدار كيسا كريم بنزيما إساقو وحاو إياه كولان كمركو كجيرو ميد ما عرقتي سيدا كوباد أبو روو كالا إساقو عياري معناها إن إساقو شاقد دور قول لنات بان لقربين يعني البرقسي واحد جرتيبا ما عرقتي مارسالو دبال دقي أما باقار كمد حدقا أي دبال دق موجيان تاسو يقو يكو موجينا يان ما عرقتي إن بنزيما أو شودي لكن بنزيما أو صوب باسي وبوسكي شود كالقربي أو صوب لابتي تامركا ان waxay ku toosinaysaa mushkilad aad oo kooxda kubada cagta ee Madrid xidigan ka haysta isla markaana maamulka oo iska indhatiray Perez yani qalad aad bay ahayd maaragtay in weeriyahan toos u baahan tahay waa Jovic xidig daayir ma ku dhahayo Jovic waa xun yahay maxay yale maba la qiimeyn karo fursad uu ku ciyaaro maba helin ba marka lix bilood ama ugu yaraan sanad hal xiliyad kaamil uu ciyaaro markaas waa nuqiimeyn karna waa dhig karna Jovic laakiin Jovic fursad uu ku ciyaaro maba helin ba marka aad adiga Santiago Bernabeu oo 100 kun oo qofad fadhida oo garoonkan magaca weyn leh sanadaha taariikhiga marka aad dhex kaantid taageerayaal aanba garanayn ilaa inay guuleystaan moogay aanba rabin ba inay guul dareystaan goor ma fursad helaya xidiga cusub waa mushkilad kale aad waa sax Vinicius Junior iyo inay maaragtay ku bilowday marka la fiiriyo waqti fiican nooma xidiga la yiraado Rodrigo waqti fiican ku bilowday laakiin hadana hoos u dhacaya laga dareemayo waa xidiga yarka waxa uu u baahan yahay in loo sabro in sanado laakiin xidiga weyn marka aad keentid yani waqti kuma qaadanayso ugu bilaabanaya waa uu isagu ku dhalinaya marka sheekada Ronaldo aad dirtidna de waa sheeka kale ba marka kooxda kubada cagta ee Madrid xidigan mushkiladiisu maanta kulamadii ugu dambeeyay uu ciyaaray waxay ahayd in kubada uu isagu intii isagu afka hor boxiska joogi lahaa in banaanka u soo noqonayo isla markaana uu kubada soo jiiday wiligiisuna ahaa ma aha xidig ma aragtay door taktiko ayuu sameen jiray ma taktika ahaana laakiin doorkaasi taktiko wuxuu noqday meeshii nicma noqon lahayd naqma ayuu ku noqday meeshii faa'iido ayuu noqon lahayd khasaare ayuu ku noqday sababtoo ah kubad soo dhisida iyo waliba kubada gadaal loo soo noqdo waxa muhiimsan kubada in la gaarsiiyo boxiska in la dhameystirana waa laga marmaan waayo hadii xagga la gaarsiiyo Real Madrid hadda maxaa loo dhihi waayay Real Madrid 12-12 ma aragtay shuud bay shuuday qaybtii hore yani dadka rekordada ciyaaraha qusay oo ka hadla baa ka hadlay mooyane qofka wuxuu markuu ku yidhi ku leeyahay niyo Real Madrid ma badaysay mise waa laga badiyay macnaha in natiijada ay muujinayso ay door weyn ka leedahay marka laga hadlay kulanka dabcan marka la fiiriyo Real Madrid weeriyahan inaysan ka marmin dood kama taagna xilliyareedka waana taas mid waajib oo laga marmaana laakiin waxay tahay ba Zizou miyuu marayaa waqtigii maaragtay mushkiladda ee maaragtay dhibaatada uu la kulmay Zinedine Zidane xilareedkii hore Solari sidaan oo kale oo uu maray marka la fiiriyo waqtiga go'aaminta gaar ahaan waqtiga loo baahnaa bilow hore waa uu ficnaa marka la yiraahdo xidiga Benzema laakiin mar dambe ayay makiinadiisu shaqeyn weeyday xitaa marka la fiiriyo xidigaha Cruz Valverde iyo Modric kulan badan ay sameeyeen Casemiro laakiin makiinadu waa isqabatay mar qura ay istaagtay waa istaagtay sidii makiinadoodii goolalinta waxaa la arkay marka weeriyankii furan lahaa Ronaldo iyo xidig weyn oo kala joogi lahaana waa uu furan lahaa marka ma aysan dhicin marka dadku waa inay ogaadaan Karim Benzema ma aha Ronaldo sababtoo ah malaha joogto oo sanad kastaba waxa uu yahay xidig markaas isagu waqti u baahan waqtina fiican waqtina aan fiicnayn taa marka kooxda kubad cagta ee iyadu Madrid iyo waliba Man City ka wax badan ayaan ka hadli doonaa taa tikaan kulankoodu sidoo kale warbixinada holacaan markaas siyaada aanu bilownayna maalmahan aan tabineyna in badan taageerayaal way ka heleen inta jecelna ma aragtay commentiga nagu soo qorsay ma aragtay hadii idinka daneeyaysan aanu sii wadno si hadii kale idinka aan daneeynin waqti badan aan iska gelin maxay yeleey waxa daneeyaysan ayaa noo muhiimsan marka waxa daneeyaysan commentiga hoos nagu soo qoraad badan sidaa wadaan si share garee saaxiibadeen la wadaag.